waxaan ka yiyaartaa darkaysan waa mid lagu maamuusayo Cabdinoor Alaale fanaanka caanka ah oo in muddo ah ku sugan dalkan Mareykanka boqolaal Soomaali ah oo degan Minnesota ayaa xalay isugu yimid fagaaro weyn Cabdinoor Alaale waxa uu masraxa fanka soo fulay sanadkii 1970-kii iyadoo xilliyadaasi uu fanka Soomaaliyeed ahaa mid urdan ah hadana waxa lagu xasuusan doonaa heesihii halganka kuwii jacaylka isaga oo maanta dhaxalahaan uga tagi doona boqolaal heesood munaasabadan martisoorka iyo maamuuska ahayd waxa soo abaabulay gabdhaha haldoorka ah ee reer awdal ee ku nool dalka Mareykanka taasi oo diyaar garowgeeda lagu jiray in muddo ah hunawad maadsantahay magacaygu waa Huda Daahir Daawud waxaan ka mid ahay gudigii soo qaban qaabisay programkan waxaan ugu talagsaday ogeydeen baadheer oo muddo inala joogay Somali Museum Events-ki wakii ka qayb galay marka waxaan jecleysanay in aan family ahaan aan Suuriyo u sameyno reer Minnesota-na aad baad ee Suuriyada loogu yaqaanaa inay dadka markay u yimaadaan Soomaalida magac iyo maamuus ku leh adeerana dadkaas uu ka mid ahaa waxaan jecleysanay in aan maad aragtay xaflada Suuriyinta u sameyno intii ay socotay munaasabadda ayaa abaalmarino kala duwan lagu doonsiiyey fanaanka taasi oo ka koobnayd martisoor iyo bilad sharaf taasi waxay mar kale muujinaysaa gobonimada Soomaalida Minnesota walaal walaal waxay ka koobnayd cashooyin kala duwan oo faamilka khaas u ahayd lacag Suuriyeena maadaama deesagu dahab awl dahab baad inagu taqaanin hablaheena isaga lacag bay ahayd markaas taas u ogaada munaasabada lagu weynaynay taariikhda wanaagsan ee Cabdinoor Alaale waxaa ka soo qayb galay fanaaniin ganacsato haldoorka bulshada bahda saxaafadda iyo jaaliyada waqooyiga Amerika Cabdinoor Alaale fanaan kaliya ma fanaan waa fanaanka kaliya isu keenay shanta Soomaaliyeed waxaad ku arkaysaa jigjiga soo jooga waxaad ku arkaysaa soo jooga Hargeysa waxaad ku arkaysaa soo jooga Soomaaliya meel walba markoo hore saacad farxad bay tahay aniga oo Cabdishanan inaan ka soo qayb galo xafladaada hees waxa jirta ajeeba dadka hayska waynay inad kali wax garatay hayska digi walaale waxa iska leh heestaas Cabdinoor Alaale ninku ugu horeeyay heesta qaada Cabdinoor Alaale kadib waxa qaadi jiray fanaaniin kale marka waxa ajeeb oo kale macnaha waa fanaanka kaliya fanaan sare oo weyn uu istaagaya fanaan yar anigoo kale uu istaagaya fanaan awe maxamed Suleeman iyo akhdaarta kale uu istaagayaan because waxaa laga gartay asaga ixtiraamkiisa very respectable marka aad aan ugu faraxsanahay waa ku maasantiin inaan ka soo qayb galo Cabdinoor Alaale barnaamijkaaga caawa anu idin heesi maayo laakiin waxaan idin ka sheekeyn sheeko yar markii Cabdinoor igu horeysay inaan fiidiyo ka daawado inaanu saaxiibno halka wada fadhinay oo isku caruurahay baa wuxuu yidhi markii ruwaadi xanjabuuf uu keenay boorama waa nagii galnay markaan u boorama dadka horaan iskaga seexan jirno isaga waan ka yaraa waqtiga shanta galabna maana la xireyn jiray laakiin anigu taas ma hayo laakiin markii VCR ku soo baxay fiidiyoogii VCR ka loodan jiray baa fursad waxaan u helnay inaan ruwaadi qaahira waqtiiba waxaan haysanay jacaylkaagu qaahira muqdibi buu ku leeyahay xaafadda dhan taasaa taalay reerkii dhanna korkan ka qabanay ruwaadi sida u dhanayd iyo si Cabdinoor laakiin bucud fiicniyo waxba idinkama qaadi karo caawa Cabdinoor waxaan leeyahay haddaanu nahay reer Minnesota waad naga nasiib badan tahay qofkii noogu horeeyay ee sidaasoo kale aanu soo dhaweyno ayaa tahay caawa ugu dambeyntii fanaanku waxa uu toddobaadyo dheeri ah ku sii baaqi noqon doonaa dalkan Mareykanka weli waxaa sii socon doonta maamuuska loo sameynayo fanaanka runtii reer Jabuuti fanka aad iyo aad bay soo dhaweeyeen halkana caawa waxaan ugu dabaaldegnaa ugu damaashaadnaa soo dhaweyntii fanaanka qaaliga waxaan u sheegay ummadda ku dhaqan Minnesota iyo agagaarkeeda gaar ahaan ganacsatada inaynu qabanayno xaflad weyn oo casho sharaf ah oo loogu talagalay fanaanka wiigaga soo socda ama maalmaha soo socda taana waa soo sheegaynaa Soomaalidu waxay ku mahdaa gobonimo iyo gunnimo meel wadmama wada gasho marka fanaanku inagu martiin oo yahay wixii dhaqaale iyo suuriya ah waxaa nagala soo xidhiisan aniga iyo Cabdul iyo Cali Kariiray oo isaguna nin qaali ah oo halkan jooga oo markasta aan hawl ka geysto meel isaguna gadaal i barbar dhiga